reer Iiraan marka waxaan isla ogeynay ay ayagu dhibsadeen ayaan aniga sheegay, aniguna waa sheegay, go-aanka ugu dambeeyana ayagaa iskale haddii aan layno. Waa gartay shalay, waxaad aada uga hadashay eedeymo aada u soo jeedisay madaxweyne waare. Waxaa ka mid ahaa in mar kastana madaxweynuhu uu yidhaahdo canshuurta gobolka ha laga soo ururiyo haddana aanu waxba gobolka ku soo kordhin. Arrintaas ma isku daydeen inaad reer Hiiraan ahaan madaxweynaha kala hadashaan oo maamulkii gobolku wixii uu dadka ka aruurinayay iyaga dib loogu celiyo? Madaxweynaha la hadlo waa weynay, meesha madaxweyne ma joogeynin sidii suftadii u dhaqbaaho, sidii maafiyadii u dhaqbaaho, dhaqanku kusoo weynaado xumaayo xuquuqda dadka dadka caalamku dadka ku taageeraan sidoo u maareyn jiray ama sidoo ugu maasuq jiray ayuu canshuurtii reer Hiiraano dadka maskiinta laga qaado ayaga in horumarkoodii amnigooda looga shaqeeyaan la rabay oo ugu maareyna iyo war soo fara u soo rogneyo la aada meela qof rasuula ku haboonay inuu la gela kadib ugii soo dhamaatana waa la soo waxa uu soo noqon haddale waxa uu rabaa inuu haddale ka aruursado. Dee waxaas reer Hiiraan mudday kala hadlayeen markii dambana asigoo inay waxaas kala hadlin raba ayuu go-aan wuxuu gaaray inuu qof reer Hiiraan oo la waramin inuu bulshada qeybeheeda kala duwan qof ka qaabilin hadduu bil joogi hadduu bilan joogaba markii hadee lagala hadlo markii qurc lagala hadlana sax uu ku jawaabo haddoo kale markuu yiri meeshaan ayagoo buudooyinkii go-een oo wadooyinkii burbureen oo dadka xaalkiisa ilaahay og yahay ayuu halkaa yimid guri uu hoos ka soo xirtay labaatan casho uu halkaa fadhiyey dadka reer Hiiraan intaas waa ku dul wareegayeen bulshada qeybaheeda kala duwan guri uu sheegay bixiyaadi qaabilo sadabaadi qaabilo u lahay dadka ugu dhowdhowna waxa ugu sheegay ama waabay ku siiyeyin qof reer Hiiraana uusan qaabilin ama qof shacab uusan qaabilin habeenkii ugu dambeeyay xafladii lagu dhisaayay consolka degmada Beledweyne dadka reer Hiiraan waxugu sheegay oo iida labaxba ka hor aheyd waa ugu sheegay inuu baaduliid haddii alla idmoodayaasha iyo garaasatada iyo urura haweenka iyo dhallinyarada uu qaabili doono habeenkii maalinkii iidana subaxii uu jarbaago diyaarad dalbada igoo diyaaro eerboor ku fadhidaa la arkay alaba maamul ahay wax looga sheegin xataa ma uusan dhihin taasi alaga gaarsiiyoodayaashii garaasatadii iyo ururii haweenka ninkaasu marka waa nin reer Hiiraan waxooda inuu dhacan raba waa gartay reer Hiiraan inuu burburiyo raba anuguna iyo reer Hiiraan waa ka tashanay anu reer Hiiraan madaxu ah iyo anuguna waa ka tashanay go-aanka shalay sheegayna waa la gaaray anigaana sheeg la yidhi waa kaloo hadda ku rafanayna dee waxa reeruu ku rafto intu annaga la xukumay hadda anagu haddaa ka leexanay kadib wuxuu sheegay annaga kuleylna laguma hayaan rabowna laguma hayaan. Waa gartaye, waxaa soo baxday warqad xafiiska madaxweynaha ka soo baxday oo adiga xilka lagaga qaaday, ma aqbalaysaa xilka qaadistaas? Aberku xafiis mala waa nin saa kuu sheegaba wareegaahu meel wax ka dafa kaliya raadina oo ama ada soo fal ah ama beesha caalamka ama canshuuru meel ka booba raba dadka reer Hiiraan waa ka tashadeen waxay ku tashadeen waxay shalay anu waxay sheegiiseen uu sheegahay ma dhacayso marka aniga hadda intaana kala leexan oo diriiday uu xukumay hadduu xilka iga qaado dee dadka reer Hiiraan tashadeen ilaahay aniga walbari kara tuugaa warqadii soo siiyey anuguna xilkaba doonan oo iyo xafiiska xafiis uu leeyahay ma jiray guriga aguu ku hoydaaye waxaan ku idiyo anugu yar u taga ma lihin madax iga dhig ma lihin dad aan saaxiibba hawsha isku kaaya geeyey intuu warkii xukumay uu warqadiisa ku siin lahay xilkaa dowlada qaada waxbay ahaa lahayd
وأجرت لكن هذا مجرد إيراني أنا وأكتر شنو قاعد تقابل لي أو كلام لا حلي أو سر الحكومة ده أكمل كل فرع وايسكا وايسكا بعد مجرد سيما على أسدا هذا ما هل وحشر عيشيو وحوراجي وحال أنا قوانا قبل الدور ما هل أنا كده في إيران أنا مش مزوجة وحشر شيء أنا كده في إيران waaku fahmay hadalkaaga waxaan u fahmay in aadan aqbalayn xilka qaadista ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ama guri ha ahaato ama xafiis ha ahaatee cidii ku magacowday Soomaalahan awooda xilka qaadistaada sideed Yuusuf ku diidi kartaa in xilkii shalay lagu dhibay maanta lagu wareejiyo waa meerto ragba ka horreeyo laga qaaday maanta aad igay kugu timid maya aniga naftayda waligood madaxweynayaashii magacaabay ka qaadi jireen waa ta sharciya ee boobo barkoran la isku magacaabaa marka dambana sharciya wax la isaga qaada waa garad dhinkaas waa dambar sharciyi kan leexday reer la isku warsadeen ay go'aan ka gaareen kadib asiga wax u beeshaan xukumo ay wax ugu qaadi karaan wax ugu dhiibi karaan ma jiraan waxa aan xirkay la isku dhiibi karo la isla qaadi karo waa ogahay taas macnaheedu waa la iga qaadi jiray oo muddo badan la dhiibi jiray wuligii la aqbali ma aman leh marka hadda macnaajira sharciya waxa la rabaa in lala aade lama rabo in aan mas'uuliyadiisa wax ka dhibeyhiin wuxuu baala ka soo sheego fiiri ugu yar waxa ugu yar waay dalka dibadiisa qof joogaa oo dalka ku magayay waxa lama magacaabi kariyo waxa lama bedeli kariyo waxa lama soo magacaabi kariyo waxa lama soo bedeli kariyo meesha ugu horeysa sharci dahuu qayb ka tahay ninka waxiiru macduul yahay ku sheegay kaleeshaas ka bilow adiga waa ku gartay shalay intaa la hadlayno xilkii ka qaadi lahay meesha uu rabaa joogay hadda waxbay xaleen micnaha hadalkaagii shalay waa kale la xalay macnaha hadalkaaga shalay marka ma wuxuu ahaa inaad ka xariig furateen maamulka Hirshabeelle oo reej Hiiraan ay si gooni ah iyagu isu maamulayaan meel hadalkaygii shalay waxa ahaa inaan waara aan la shaqeynay madaxa uu soo waayay mas'uuliyadiisii uu ka soo bixi karin laakiin Hirshabeelle kama daana marka maamulka uu hoggaamiyo madaxweynaha waara ma hoos tagaysaan si ka madax banaana isu maamulaysa waxaan ku idiyay shalay markii aad ka hadlaysay magaalada Baladweyne waxaad tiri dawladda federaalku ha soo farageliso arintan maxaad ula jeeday waxaan ula jeeday dawladda dalka ayda dawlad ka ah ayda amnigiisa wakiil ka ah ayda xuquuqda dadka wakiil ka ah haddii wixii xun ay go'aan ka qaadatay ayda loo baahan yahay amay farageli ku sameeyso waa gartay Yuusuf oo aad ogtahay maamul goboleedyada Soomaaliya xilligan iyo dawladda federaalka murana u dhaxeeya meelaha qaarna maamul goboleedyada gudahooda muranku ka jira xilligan oo dadka reer Hiiraan meelaha qaarna ay abaari ka jirto meelaha qaarna roobkii ka daayay oo dadkii dhibaato u geystay oo boondooyin dhimay iyo wadooyin qaar iyo kaabayaasha dhaqaalaha qaarkood ay halis ku jiraan loo baahnaa in dadkii la samata bixiyo haddii isqabqabsi hor leh aad adigu bilowdo oo adiga iyo madaxweynihiina aad isfahmi weysaan ama aad wada shaqeyn weysaan soo dib u dhac musiibooyinkii dadka haystay ka dheeri ah meesha kama dhalanay agar waa runta horta dadka ilaahay sabata bixiyaa marka hore laakiin anigu waa ku dadaalaynaa hadii aan la idmo dadka in la sabata bixiyaa waxa uu horeeyay horta waara laga qabto waxa la hadalhayay in adiga iyo madaxweynaha khilaaf shakhsi ah uu idin dhaxeeyo diyaar ma u tahay inaad madaxweynaha hor fariisato arrimaha idin hor yaala ka wada hadashaan aniga horta madaxweynaha ma ahan waxaan u aqaanaa in shuftaa oo wax ka dhiman yihiin mas'uuliyaddiisa aniga inta noolahay waxaan kuu sheegaa kurnaan u sheegaa aniga inta noolahay oo reer Hiiraan ka tirsanahay oo reer Hirshabeelle ka tirsanahay maxaad cabdi waare mas'uuliyaddii loo dhiibay waa buuxu waaye mana ku shaqaynaayo mana ku shaqaydooyo koran ulahay hoos u badihi aniga mas'uuliyadda hadda isaarano taas iyo waray tahay in reer Hiiraan ka badbaadiyo ku gobole marka la baxtay reer Hirshabeelle ka badbaadiyo waxaan doonayaa ugu dambeynta inaan ku weydiiyo sideed xal u aragtaa adigu aniga waxaan xal u arkaa in qof kastoo qaldan la qabto in qof kastoo mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waa ilaala xisaabtamo inaan dalka corruption iyo iska daba wareeg hore ugu soo dirgay iyo dib u dhace waa daal yahay dadkaan iyo dalkaanu yahay
in intii dulaynaysa ilaa in laloo tala saarto laga hortago. yuusuf axmed xagar yuusuf dabageed oo madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare sheegan uu xilki ka qaaday isagana uu diidan yahay ayuu kaasi ah saaxiibeel idaacadda kulmiye magaalada muqdisho aad nagala socotaan weli wararka gobolka hiiraan ayaa ku guda jirnaa dad badan oo soomaaliyeed maskaxdooda waxaa ka guuxaysa waa maxay sababta keenta in dhowr biloodba mar xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka guddoomiye kalena la magacaabo yuusuf dabageed afar jeer ayuu guddoomiye ka noqday gobolka hiiraan markii ugu dambeysay la magacaabay waxay ahayd sebtembar 2018 waxaanu xilkan hayay muddo dhowr bilood ku siman waxaa kasii horreeyay guddoomiye kale oo lix bil ka yar isagana guddoomiyaha sidaas ayayna isu daba joogeen mana jirto hal guddoomiye oo muddo 8 bil oo kaamila xilka ka haya gobolka dhowrkii sano ee ugu dambeysay waana su-aasha dad badan ay isweydiinayaan haddii aanan xal loo helin khilaafkan hadda taagan maxaa dhici kara maxayse tahay in lagu xaliyo iyoay door ka saaran tahay ama laga doonayaan arrintaasi ay waawaan ka galaan su-aal arrintaasi ku saabsan waxaa weydiiyey cabdikariin nuur xasan doobyare oo hore uga mid ahaan jira golaha wasiirada ee maamulka hirshabeelle bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina maxamedin wacala aalihi maxamedin sa salam horta aad ayaan kugu mahadcelin xuseen adiga idaacaddaada kulmiya runtii aniga ma qiyaasayo waxa dadweyne iyo iiraan ka jira waxaaku ogahay marka anoo qiyaasin ayaan rabaa inaan kaaga warramo waxyaabaha ka jira hay saad ogtahay markii hirshabeelle la dhisayay laba gobol oo la isku baraagay ahayd labada gobol midna wuxuu nasiib u helay inuu qaato caasimadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii midna wuxuu nasiib u helay iyadoo la xeerinayo calashaan waxoogaa maada waddanku gurgur badan ka jiro maarata wax walba aan dastuur lagu salayn karin in madaxweynaha la siiyo hay marka madaxweyne ku-xigeenka saad ogtahay ninka hadda bara sacabka ka ah hirshabeellada dhexe waagaas waxa uu ahay guddoomiye ku-xigeen ayuu ahay oo waxaa guddoomiye ahay hadda ninka madaxweyne ku-xigeenka ah automatically ku-xigeenkiisa xilka ku wareejiyey maalintaasi hadda inta ka dhexaysana si wasiiray u shaqeeyaan arrimaha bulshadii ka shaqeeyaan wediya markuu shooqatay ka shaqeeyaan colaadahay ka shaqeeyaan maadaama hadda waddankii uusan calashaan inkasta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo seesana wakiil ka yihiin haddana nigol waxaa lagu ixtiraamaa rijinka uu kasoo jeedo marka nimankaasi waxay ka shaqeeyaan wixii xoogaa maslaxadda ummadda oo dhinacaas ayay qaataan hiiraan marka ayaan darada ku dhacdaa waxay tahay waxaa kasoo jeeda madaxweynaha madaxweynaha hal ujeedo ayuu hiiraan ka leeyahay ani warka aan sheegaya calashaan waxaan rabaa haddii uusan cadayn lahayn in calashaan maaratay nin mas-uul ahna waxaan ka sheegana media waa inay cad yihiin hal ujeedo bis ayuu kaleeyo inuu lacag ka sameeyo waa garta sababtuna waxay tahay waxaa dhigada colaada ka socday isaga baabuur uu leeyahay iyo hub uu leeyahay ayaa xataa dagaalkaas iyagoo maaratay si qalada u gacan galay horada kale oo runta iyagu marka dagaalku aysan jirin weligiisa le idaacadda lagaa maqla isagoo dhahayo dagaalkaas dagaalka xela joojiyo iyo maaratay maanan maqal fuli anigu waxaa dhigada weligu fataali dhibaato samaynayay inuu markii diin galada qabsadeen salka dambe la galo oo idaacadaha hayaasida yira maaratay maarata dhibaataa gobolka qabsatayay maane markii calashan wadidii uu qalalay ciiddii lagama saarin arartuur looma samaynin hal salaaba lagama qaadin wuxuu marka hadda barasaa ugu geynaa wuxuu rabaa mid maaragtay isaga wax allaala wixii kasoo xarooda akoonkiisa kusoo sida marka ma jirtaa hay-ado ama mas-uuliyiin kale oo gobolka deegaan ahaan kasoo jeeda oo hirshabeelle ka tirsan oo wax ka geli kara arrintan uu yuusuf dabageedna sheegay adigana hadda aad sheegaysa haddii wax jira ay tahay dhibaatada tagana waxay tahay maadaama mandate uu haysto isagu madaxweynihii ka yahay sayta haddana uu kasoo jeedo rijinkii xisbi kaloo hadda gacanta u geli kartaa inay an waato ama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ha ahaato ama xagga maaratay ha ahaato dowladda dhexe ha ahaato ma ii muuqata meel kaleoo gacanta laga soo geli karo inay intaasay joogaan iska dhibsoodaan markii ilaahay qadar uu ka hor wareejiyo cid ka fiican haddii ilaahay keenana ay maaratay nasiibkooda ceeshaan maaan reer hiiran aniga hadda wax fursad ahoo laga qaaban kara arrintaas ii muuqataa ma jirto way marka dowladda dhexe waxaa ugu jira xubno baarlamaan oo labada golo ah waxaana mas-uuliyadda hirshabeelle baarlamaan kasoo jeedahay ay ka saaran tahay in deganaansho siyaasadeed iyo min amni iyo xaaladda guud ahaanbay la socdaan maxaa loo waayaa isleedahay baarlamaankii iyo mas-uuliyiintii kale federaalka ku jiraba inay xal u raadiyaan dhibaatada gobolka ka jirta
su'aalaha muhiimaha waan aad maasantaa runtii maarta aqlina ku fadhisa iyo aqoonintaba horta dibaatada taagan waxa weeye hadda maadaa waddanku u jirdursan yahay meel kastaba caqabada mushkilad iska taagan tahay ay ogtahay meeshii oon iishigooda oo u yahay calashaan inuu intaan oo kale iyo lagi waxa mudaan xoogaa indhaha aadigu soo jeedin haddii hadda fargaraha lagu sameeyo layiraan asagii difaacayo maarta taagan oo nool oo maaratay ka hadlaya meel kaloo hadda cid kaloo intaasa laga dhaafo laga hadli karana ma jirto marka waxay noqon haddii xataa fargeliyaan mucaarado inay ka dhacdo oo asagii iyo maarata wixii la sameeyo maarata difaacanaya iyo dowladda dhexaldibaanada iyo maarata dhinac kale ka soo inay noqoto mucaarad kasoo kordha maan xalku ma imaanayo xalku sababtoo meeshu ka imaanayo waa ninkaan meeshu fadhiyo sidaan difaacanayo wixii u sameeyo waxaa haddaan arkayna odayaal dhaqan oo diidanaa xilka qaadista dabageed lagu sameeyey isagana waa diiday arrimahan hadda taagan maanta iyo xalayba taagnaa miyay hurin karaan colaad iyo dhibaato kaleo gobolka lagu hala galo mise waxaas leedahay way dhici kartaa in la hogaansamo amarka madaxweynaha wallaahi cabsi badan horta ka qaba ilaah bayaan waxaa soo socda isugudadna saameyn badan waaye iyadana hubna waa haystaa beesha ama deegaankuna way dareensayihiin dhibaatada uu madaxweynuhu ku hayo oo maarata calashaan hadda calashaan ma u garaabayaan madaxweynuhu ma dhahayo dabageed meesha ka baxo waxaa dhici karta in xataa maaragtay magaalada meel ka mid a ama geeskeeda ciidan la dhigo oo markaas noqdo haddii hataa ay hadda ami soontaan ay ku qasabto inuu xil wareejin sameeyo ama gobolka inta qabata barasaarka isugu ku wareejiso waxaa aada u macquul inuu isaguna markaas jidka kaciisa dego ama meelka la dego oo markaas ay noqoto ciidan geed ka degan maaragtay gobolkii oo saameyn badan leh oo awood badan leh inu hogaansano maamulkii meesha ka jira ayaa soo bixi karta marka aada iyo aad khatar badan u leedahay aada iyo aad khatar badan haddii uu ninkaas barasaabka oo hadda la keenay la yimaado furnaanshiya sueeb oo isagu markaas calashaan maadaama gobolka mas-uuliyadii loo dhiyay oo xaliyo waa gooni oo ninkaas waxuu leeyima doona yahay doono ma aqaano laakiin cabsi badanaan ka jiraa meeshaas waa su-aasha ugu dambayso mudane gobolkan aad baa u taqaanaa hirshabeellena madaxaad kasoo noqotay gobolka hiiraan waxaa hadda lagu tiriyaa gobollada dhibaatada ugu daran wajahaya markii loo eego soomaaliya dadkiisu ma haystaan nolo wanaagsan shilinkii soomaaliga waa ka go-ay shaqo ma jirto amni ma lahan deganaansho siyaasadeedna kama jirto maxaa la gudboon qof kasta oo garasho leh oo hiiraan kasoo jeeda wallaahi walaalow wallaahi walaalow aniga hudhow aada iyo aad ayaan runtii walaacsanahay fadhiyaal fara badan oo arrintii looga hadlaana waan abaabulay oo waan ka fadhiisanay oo dad aqoonyahana iyo dad maarata gobolka arrintaad u dhiin dolar waa ka sheekaysanay mar kasta caqabada taagan waxa weeye nin maanta duhaysa gobolkii magacaaban oo maaragtay madaxweyne ah oo kasoo jeeda gobolkii oo maaragtay soo taagan ayaa maarata caqabadu noqotay hadda barasaab cusub magacaabay waxaan isleeyay balahaas fursadkiina barasaab aqaan cusub hadda la magacaabay iyo dhinaca ay u dhaqaaqdo haddii ay markaa dhinaca wanaagsan u dhaqaaqdo barasaabkaas uusan kuu sheega waa inta la yimaado furfurnaantiaasi oo dadka isusoo jiido dadkan kala degay colaadka isuma qabaane maamul xumaa kala geysay maamul wanaagsan inta la yimaado ummadda isoo dhiyooyana sagu alxamdulilah wasiil rabay anagu dan kale ka maliyin haddii ay cabsida noo muuqataa soo baxdana markaas ayay noqon doontaa in maarata cid kastoo la yihaa wari la qayla dhaansho oo duunka sharafka la gashado wasiir hore cabdikariin nuur xasan doobyare ayuu kaasi ah saaxiibyaal oo idaacadda kulmiya magaalada muqdisho uga warramayay xaaladda jahwareerka ay ka taagan gobolka hiiraan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka waxay sheegayaan in xubno baarlamaanka soomaaliya ka mid ahay ay wadaan dadaalo ay arrintan ku xalinayaan waxaana soo baxday maanta warar kale uu sheegayay in ay baaqdeen duulimaadkii magaalada beledweyne ee xarunta gobolka wararka maanta markii hore soo baxay waxay sheegayeen in baaqashadaas ay sabab u ahayd xiisadda gobolka ka taagan laakiin mar dambe waxaa la xaqiijiyey in diyaaradahaasi ay u baaqdeen cimilada oo aan wanaagsaneen laakiin doodi ayaa ka taagan oo dadku qaar waxay qabaan cimiladu ay wanaagsanaayeen oo gobolka roob weyn usan ka di-in laakiin fursado kale oo shaqo oo wanaagsan ay heleen duulimaadkii ku qornaa magaalada beledweyne iyo muqdishoba dad badan oo safar galay iyo kuba xanuunsan iyo kuba muddo dheer feelba ugu jira inay baxaanna laga danaystay dadkaas waxaa ka mid a xildhibaan farxiye muumin cali oo xubnaha baarlamaanka soomaaliya ee golaha shacabka ka tirsan laba mowduuc ayaa caawa ka hadashay waan ka wareysano waa tani xaaladda koowaad ee gobolka hiiraan ka taagan iyo duulimaadkii maanta magaalada beledweyne wixii ku dhacay bismillahi raxmaan raxiim waa mahadsantihiin radio kulmiye runtii waxa waaye wax oo kilaf soo kala dhex galay ani hadda aan meesha inaa uga sheega la rabo ma ahan laakiin wixii dhacay aad la socosheen waxyaabaha qaarkoodna waa waxbaa ku jira waxna wax kama jiraan caawa wax meel fiicanay maraysaa
فكر خبأ في عن نقود ما دون طاع إن شاء الله تبارك الله. marka maxaa gashan ila hadda dadaal aad sameeyeen ma jirtaa oo aad rajo gelin kara shacabkood la wadaagaysaa dadaal dheeri aha socdo oo waxa ah ma aragtay uu madaxweyne waara xag ka soo wado madaxweyne Cali Guudlaa isagana wado odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaanka deganaa ee wadaana way jiraan way soo dhamaaneysaa wax dhibaato ah oo dhici doona ama dhacaya ama la filayo runtii ma jiraan si fiican oo wanaagsan ku dhamaan doonta insha Allah maanta waxaa jira warar sheegaya in magaalada Xiisadii ka jirtay oo duulimaadkii xitaa joogsado hakad galay maxaa ka jira wararkaas in shirkadihii duulimaadkii aadi waayeen magaalada wax shaka isaga la malahan oo isku xiran malaha duulimaadkii diyaaradaha localka aha oo domestic flight-ka aha iyo isbeddelka gobolka ka dhacay isku ma xirna mana aha wax isku mid ah mid aan raba caawi inaan focus ka la saaro oo ka hadashaan oo muhiimka waxay tahay diyaaradihii localka aha ee ka dhex gooshayay dalka dhexdiisa maarta gobolkan oo Hiiraan xalay waxa ka dhacay roob yar oo xays ah oo maarta xagaa yar oo daal oo dhinaca wabiga u badan oo aan ku dhicin cabuuraha iyo airportka dhexdiisa waxa nagu baqaalaha iyo aviationkii Soomaaliya oo xamar joogo iyo aviationka ka qaliya xaaladaha ay haysta airportka beledweyne oo UN-ka ay hayaan in aan lala tashanin la wareysanin hawada diyaarad ma kici kartaa ma degi kartaa garoonka soo yahay aana la dhihin in diyaaradihii yaraa oo ka shaqaysanaya beledweyne iyo xamar dhexdeeda inay shacabkii ku xareeyeen airportkii beledweyne shacabkii ku xareeyeen airportkii dowladda baalkii xamar ku xareeyeen iyadoo la sugaayo halka loo wada dhooban yahay ee isla markii flightkii waxa la aadeen dhexeen ama waa baajinaynaa ama waxa ka daganaynaa gurceel ay dhexeen oo dadkii loo sheegay oo ilaa 8 saac ka hornimo ay dadkii airportka ku dhex jiraan mar dambe la ogaaday in la sameeyo dhibaatadii saaka ka dhacday airportka badweyne iyo airportka xamar dadkii lacagahoodii la qaatay wax kastoo la sameeyo waxaa sababteeda iska leh nimanka diyaaradaha iska leh iyo nimanka agencieska ah ee goynaya tikidada nimankaasaa la rabaa in wax laga qabto nimankaasaa la rabaa in maaragtay maamulka ama state-ka halkan ka dhisan ama maxaadaha shacabka soomaaliyeed oo dhan iyo ganacsatada inay meel uga soo jeestaan waxaan faraa wasiirka gaadiidka inuu tallaabo ka qaado runtii dadkaasiidi maanta waxaa lala hadlay garowe saasaa ka dhacday buufa mareeb saasaa ka dhacday beledweyne saasaa ka dhacday in dadkii airportka ay soo xaroodaan security clearance soo maraan soo rafaadaan waayeel la wado qof isbitaal loo wado la wado ilmo yaryar ay socdaan intaas markay soo mareenna 3 saac sakuuridka soo mara uu soo fariistayna loo sheegi waayo runtii diyaaradii way daaheysaa diyaaradii ma shaqaynayso diyaaradii way halaad oo alaabadooda in la soo dejiyo kuwii beledweyne usoo socday la dhahay laagajkiini waa kana la noqda berrinay diyaarad dhexeysa isla berri haddana legadkii inay dhibkay saaka soo mareen inay soo maraan ay tahay la siinin meelay degaan la siinin meelay ku fixdaan runtii dhibaatadii saaka dhacday waxaa ka misinde diyaaradaha oo la haysta airlineka kuwa airlines ururada airlineka isku tagay kuwaasaa loo haysta ee maamulka wixii saaka ka dhacay iyo wax shaqo isku rohomidna iswaafaqsan runtii ma jirta xaqiiqdi marka miyay ogaan karaan shirkadaha duulimaadka inay baxayaan iyo inaysan bixin iyadoo aanan warbixin laga helin maamulka hawada oo aanan wargelin bixin in garoomadii ay shaqeyn karaan maya dadaa u jooga anaga saaka markaa ogaanaa in saaka safaran soo ahaa diyaarada bukan garaysanay markay ehelkeena halka deeriyoodan soo aadnay anaga oo badan saaka diyaarada mus anaga buuxinay inaan soo qaadno waxaan ku soconaa waxa diyaarada inay baaqataa dhici karto roob aan daay dhulkii uu qalalan yahay ani waxaan la xiriiray xamar xamar waxay la soo xiriireen maxaaldaha maamulka hawada oo beledweyne lala soo xiriiray waxay dhaheen dhulkii waa qalalan yahay diyaaradihii UN-ka way ka soo degeen diyaaradihii jaadkada way ka soo degeen sababtay ugu soo degi waayeen diyaaradaha localka ahaa laga rabaa in la cadeeyo qof dhaxday oo awadi maamulka ka tirsan oo tiri malaha qof wakiilo inta jira wuxuu yidhi xaalay roob aa da-ay because roob yaroo xays ah daaxays annaga xataa aan ku dhex adeeganayno aan taakiin kusoo gabagabaysanaynaa da-ay kaasaa aa lagu sameeyey oo lagu qiyaasay inay magaaladii ay biyo ay galeen ay ka samaysan ay diyaaradda ka tegi karan wax qar ahay ahayd qar ay ku dhaqaaqeenayn ahayd airlineka wasaaradda gaadiidka inay wax ka qabataa la rabaa diyaaradahaas oo magacyadooda dhan lahaayo runtii wixii maanta ka dhacay beledweyne amarta beledweyne uu qaadan doonay